marti waliba waxay mudan tahay wixeeda markaad wax bixinayso waxyaabaha ku xisaabtan kale wanaagsan bixi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun waxaad jeceshiin jeera wax ka bixisaan samafalka wanaagga gaari maysaan baa ilaahu wanaagga halkii la doonayay markaa kol haddii waxaag wada wanaagsan yahay ka xun caggiisa haw kici laakiin waxa wanaagsan wax ka bixi shaydaankuna taa ma ogolaa wax walba wuxuu ku leeyahy kala shaandheeyo kuwa u liita soo saar sadaqada waxa ka mida waxyaabaha marka aadaabta waxa ka mida baan leeyahay allaa yastakira maa yatashadaq waxa uu bixinayo qofku waa inaan wax weyn u arag walaa tamnun tastakir waxaad bixinayso yuu kula weynaanin maasha allah annaga intalaaba nagu filan aakhiro war sanadkan intaasaan bixiyey yuu kula weynaanin ha kula yaraado waxaa lagu helayaa weyn oo janno ah ama marka aad wax bixinayso hayso dhanin dadka kaga badso oo hadafkaagu yuu noqonin kaad wax siinayso adiguna wax ka hel oo ha ku abaalgudo labada macnaba mufasiriintu waa maraan sadaqada waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a in wixii burinaya aad ka ilaaliso istusnimada hore aynuu soo marnay laakiin manniga laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa ilaahay aadaabta markuu ka warramaya wuxuu leeyay sadaqadiina ha ku burinina gallad sheegasho iyo dhibaato gallad sheegashadaasi waa wax min raqabaati nafsi waxay ka mid tahay waxyaabahay naftu jeceshahay qofku wuxuu jecel yahay inuu ka yar neefneefiyuu sheegsheego wuxuu bixiyo ama kii uu siiye ha u sheego ama dadka ha u sheego u fiirso waxyaabahay naftu iska doonaysa wey wallaahi hebelna intaasaabaan siiyey maana reer miyigu ka odhan berigii halkaan soo marteen wanka kuu qallay miyaana ilaawinba ama kaniba wuxuu ku leeyay maalintii hebel uu yimi wallaahi aad baan u hagaajiyey ninka caynka ay u xumeeyey anna waan wanaajiyey marka almannu haada khatar badan buu leeyahay moralka qofka la siiyeyna wuu dhaawacaa marka nafta waxaad ku dirqidaa inay ilaaliso hayso al-aadaana waa saasoo kale ciddaad wax siinaysa wadnaha ha goynin hoo oo ku dhimo su-aal badanah maalin walba wuu na wareeriyey isho walba adu dadka miyaad u timaadaa waad adab daran tahay bal hoo intana intiiba waad kala kicisay adigaa kala tuuray aadaabta waxaa ka mida inaad sadaqada masaakiinta la siinaya qariso horeaynu u soo sheegnay marka dadka la dhiiri gelinayo ayay fagaarayaasha ku fiican tahay ama danaha guud lagu bixinaya laakiin marka qof gaara aad siinayso waxba kaga xidhnayn in cid kale la tuso u qari in tubdu sadaqaati fa nicimaa hi wa in tukfuuha wa tuutuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum waa faqiir iyo waxaa la israaciyey qarintii iyo faqiir daa qarisaanoo faqiir siisaan way kasii khayr badan marka qofku wuxuu jecel yahay bani aadamka inuu waxna helo aan cidina ogaan adiga haddii wax lagu siinayo labadaasa jecesha dadkuna labadaasa jeceliyde qofku wuxuu jecelyahy inuu wax kaa helo adigiiyo isaguna ogaataan iyo ilaahay subxaana wa tacaala salafuna saalix dadka qaarkood bay hordhigi jireen si hareeraha isaga ugu baadi ugu qaato ula aamuso isagu dee isaga ilaahay waa isloogi marka israarkuna aad qarintuna aad bay muhiim u tahay sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay marka aad qofka wax siinayso in aad ka farxiso oo adigoo faraxsan oo maaragtay u arkaya inaad ku jeceshahay oo ku hambalyayn iyo soo dhoweynaya inaad siiso wayudcimuuna acaama calaa xubbih miskiina wayatiima waasiira inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura wayudcimuuna acaama calaa xubbih raashinkay bixiyaan iyaga oo jecel raashinka tafaasiirta dhowrka ahe la mariyay aayaddu ka mid yahay calaa xubbi iyagoo raashinka jecel ama calaa xubbi calaa xubbi maca xubbi lmiskiin miskiinkii way ku jecel yihin leanna qofka wax bixinaya ee muminka ahi wuxuu ogsoon yahay waxaanu bixinayo intuu u baahan yahay miskiinku in kasii baahi badan inuu isagu u baahan yahay miskiinku waxbuu helayaa waa inta loo dhiibay adiguna waxbaad helaysa oo araali noqoshaha ilaahay iyo janno iyo maa weyn kaadashaa weyn marka ka waran haddaad weydaba cidaad wax siiso musiibooyinka ka mid haddii iminka xoolo aad haysato oo wax alla wax kaa qaataba aad weydaba mushkiladaha ay ka mid tahay waad suuq beelaysa leanno meelaad ku maalgelisa xoolahaagii ma haysa
marka kaligii uma baahnay adna waad baahantay wuxuu ka dhiganyay si kale hadii loo dhigo adigoo budurti ama shinnidii iyo abqaalkii sita oo la waryaadeen meel aan ku beertay ay caariyeynayaa mooy ay amanaysiinay oo qofku yidhaahdo anaa ku caawiye bidhahanaad sidata halkan ku beero oo markay ku baxaan qaado labadiina yamaa baahi badan waa falsafada ku jirta meesha iyo xikmadda inaad fahamto isagii adaa ka baahi badan qofkaas marka saasoo kale waxay kugu baxaysaa gacanta miskiin sadaqada adaabteeda waxaa ka mid a inta aad maalka jeceshahay inaad bixiso ama intaad nooshahayba oo aana dee dib u sii dhigin waana saynu u badannay nin baa naftu qabata se le war dardaaran war bal wixii aad bixin lahaydna dardaaran dadku waxay kugu lahaayeen iyo wixii adigu aad ku lahaydee dayme aana bal hebelow dardaaran isuuri warbalorta ii kaadiya ha soo yaro dhowaate horta naftu weli aadiimay qabanine ha soo yaro dhowaate ii kaadiya marka ha soo yaro dhowaateed hasayna ku jirnaa qof baa laga yaabaa markay naftu qabata inuu dardaarmo goodho markuu kucu caafimaadu ladnaadana inuu ka noqdo marka ha la sugin ilaahay arkaa sida xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأشدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون إله كاذب الليل بل أن كي رجع سيا وحي أن كهب صامع صدقاها دون كي إمك إير كاذي حقا لقوك كاذي واتكس عطيه بركة قرشاه انت سواس كاذي intaasina waa sadaqadii maalin walba intaasina waa sadaqadii bil walba percentagekaasaan ka bixinayaa faa'iidadayda sanadka intaa waxaan ku bixinayaa dacwadda intaa masaakiinta intaa ehelka haba yaraada laakiin qorsho waa inuu jiraa sadaqada waxaa ka mid a atawasudu fi linfaaq aadaabteeda waxaa ka mid a wax macquula bixi xoolahaaga inaa wada bixinin hana ku wada bakhaylin sustusaasay ina amraysaa inagu dhiirigelinaysa والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وصطيادو ميل ولبا وي قشا حتى في الإفاق داد كن وح ودا بحينا يا حوله ودا ودا بحينا يا مقاري كرنا دي رجدو ذا قاربا انت ودا بحيان والان لها مركة دنبا مرادة طوري لها ورمحان وحيقي ساق بحي أهي أه أربح بيديني سوء علين داد كل أبو بكر لما ودا إيمان هاي مركة قرآن كوحو كله يهي مركة دوح بحينا يساها ودا بحينا ee wax macquula bixiyo qorshe ku soco waxbixinta aadaabteeda waxaa ka mid a ciddaad biilin jirta ama waxbixin qodobadan aad bay muhiim u yihin wixiina waxa kala kiciyo kharibe waxbixinteenna kuwan ay u badan yihin qaybtan dambe casharka aada u qayba casharku casharka infaaqu qaybtan dambaa u sii muhiimsan oo mucdiya leanna waxbaa bixinaa dadka deeqsiyaan shaala inagu tiriyaa ka daba tuurkana laakiin badan laakiin taa iyo ka daba tuurkaasaa badan dhagaxa aynu ka daba tuurayno waxaa ka mid a aadaabta ciddaad wax siin jirta ha ka jarin dadkeenna waxay iska badan qofbuu isku wanaagsayeen ehelka asxaabta jaarka waxbuu siinaya wuu siinaya hal maalin bay siseegayaan gasuul aadar igu shubo xaygi jaartii hore anku siiyey soo garamay sidii jagadii aan kuu saxeex waxba kama jiraan maadaama aynu isaseegnay iska soo celi ama wuxuu leeyahay waynu isaseegnay soo maaha biilkiina waan kaa jaray halkii abuubakar lagu qabsaday iyo misdax soo ma garanaysa marka taasina aad bay muhiim u tahay walaa yaatali ulul fadli minkum wasacati an yuutuu ulil qurbaa walmasaakiin aayaddii kusoo degtay abuubakar ninkii inantiisa raggii wax ka sheegay ku darmay asxaabiga ahaa ayaa wuxuu ihi kaana qaraabaa baanu ahayna waanu biilin jirnay inantaydiina dadka dacaayad ayuu ku jiraa biilkii waan ka gooyay buu ihi abuubakar aayad baaba soo degtay ilaahay uu leeyahay de haddaad ilaahay abuubakar oo caf iska doonayso de adiguna kuwa inantaada caaya iska cafi biilkii usii socotii baa le inantaadaba waxa ka sheegay diisay ku isagay ku qalladan tahay arrintaasina aad bay muhiimta marka aada wax bixinayso ku xisaabtan mar walba waxba shuruudo adaga ku xidhin meelaha wanaagsana lasoo sheegay xataa haddaad la seegtay ajrigii waad leedahay dad baynu soo tirinay ay ku fadli badan tahay sadaqadu in la siiyo iyo meelo ku habboon meelaha xataa haddaad la seegta adugu shuruudda waxbaha adadkayn ajrigii waad heli uunay
رسولك صلى الله عليه وسلم حديثك الصحيحة وحي نوغو شاقي نين بايلو ولعاوا محبحين دونا هبين بو يري سيدا هبين لباد بو يري هبين استحاد بو يري سدح دي هبين بو لصيقي محوها حديث كاس هبين كيو رأيي وسيي وحو سيي داكي وحدي هبين كي كلانا كي مع القبانكا هبين كلانا محايا كلانا ما يا توي يدونا تشركيا دا يبسد هبين محاكا قادتو مسكينة دي ساقا صور دكتو سوها قوغتو ميت تشركيا دا يبسد دومار كان تشركيا دا يبسد habeenna mid doonayay ba dadka inuu dhacaba oo tuugo dhukusaya ayaa ka qaaday habeenna mid dhargay waan way suba ku shub oo maal qabeen oo noo baahnaa sadaqada de ilaahay anigu maxaa sameeyaa buu sadaqadii bixiyay laakiin de waan la seegay lama seegina waa laga aqbalay daday waa loo bushaareey marka taasinaad bay muhiim u tahay dadka wax la siinaya ma aha oo kaliya dadka baahan ee waxa jira dadka ahlul karamka ahlul sharafka ulimada maal qabeenka madaxda sharafta la intuba waa mudankii iyagoo baahnaayeen hibo iyo hadiyad bay leeyeen hibada iyo hadiyadu ma aray liiska ku jirin iyagu baad ajriga ka helayso dadka la sharfayo waa casuumad bay leeyeen ikraam bay leeyeen hibo bay leeyeen hadiyad bay leeyeen waxyaabaha soo dhamina aan xaq bay u lahaayeena shuruudo adag lagu xidhimaa sadaqada waxa ogaanaysa mar walba ilaahay waxa u dhiibtay inaad helayso waxa kamida sadaqadii oo iyadana mulaahada muhiim ah wax kasto oo aan xoolahaaga idankaaga ku bixin adiga ku dhaafay kii laga xaday iyo kii laga boobay iyo kii laaruushka lagaaga qaaday iyo kii ka lumay ama deetuuguba ka qaatay